بسم الله الرحمن الرحيم. اسكو رما دمان تذكر هير سومالي اللي عندي هلك تشوغا يا دك خلاي سومالي ده هي الدنيا الدافيه دي تشوغا بقى عويس ونكسن كسر دواد عاوه يو فلنقين تا يا عويس كا يو يا سومالي اللي عندي هو حكت داي روب يقولي بحر جيسا مركا حافظها لقو كلا تشرابان فلا يا يو عاوه suuqyadii iyo meelihii loo soo bixi jiray caweyska kale waa waa lama joogo marka xaafadaha ayaa la joogaa iyo guryaha roobkii dadka ku xidhay badankooda marka dawinaga lifeka isugu nimi lifeka waynaga isugu nimi بسم الله الرحمن الرحيم ugu horrayn waxaan jeclaystay inaynu caawa wada ka sheekaysano arrimaha faraha badan ee Somaliland ku soo cusboonaaday gaar ahaan daweynu ognahayo geeska afrika guud ahaantiisaba wanaagyo fara badan iyo mushkilado fara badan ba uu iska leeyahay taariikh fara badan buuna leeyahay geeska afrika taariikhda fara badan ee uu leeyahay waxa ugu horeysa inuu yahay gobol la yiraahdo mashaakilaad fara badan ayaa ka dhaca had iyo goor sida qorayaasha adduunyadu ay sheegaana had iyo goor mashaakilaadka geeska ka dhaca ama conflictska waxa loo yaqaana geeska afrika ka dhaca ma yara haddaanu ahayn goobaha adduunyada ugu xasarada iyo mushkiladaha badanna waa ka labaad ama waa ka saddexaad marka mushkiladaha faraha badanna way sii kala duwan yihiin oo wejiyo kala duwan bay leeyihiin wajiyada kala duwan ay leeyihiin waxaa ugu horeeya inay dadka geeska afrika jooga waxyaaba fara badan oo kala duwan bay isku laayaan oo isku qabsadaan qaarkood dhul daqsimeed bay isku qabsadaan qaarkood waxa la yiraahdaa haddii aynu kala qaybino mashaakilaadka ka jira geeska afrika laba kuwa la yiraahdo intrastates iyo kuwa la yiraahdo interstates maanaa kuwa gobolka gudihii guud ahaan wadamada gobolka dhexmara oo wadantu wadan iyo qaar dhexmara waxa loo yaqaano wadanka gudihiisa oo wadanka gudihiisa ka dhaca waxaad ka xusi kartaa kuwa wadamada gudahooda ka dhacay mashaakilaadka ah haddaad dee akhrido tusaale ahaan waxyaaba ugu waaweyn la isku qabsado daaqiyada dhulka xuduudada qabaailka oo iyaguna isqabsada tusaale ahaan waxyaaba arrima aad soo qaadan karto waxaa kamid a wadanka soomaaliya oo kale iminka ayaa noqday federal stateka markaad waxaan loo yaqaano federaalka dee waad garanaysaayo mashaakilaadka waaweyn ee ka jiray gudaha waxaa ugu horeeya dhul dhan markaad ka eegto gobollada oo isku haysta xuduudadooda dee gobollada cusub ee lagu dhawaaqay ismaamul goboleedyada waxa loo yaqaano loo bixiyey oo isku haysta xuduudo aan la garanayn jubbaland puntland galmudug banaadir meelaha kala qeybiyaan si toosa loo garanayn marka waa conflict iyo dhibaatooyin jira oo afrika gudaheeda ka jira dee horn of africa waliba geeska ka jira waxyaaba kale ay isku qabsadaan horn of africa bulshooyinka ku nool marka dalal loo eego sidaas si lamid waxay isku qabsadaan oo had iyo jeer isku laayaan xuduudada maadaama sidaynu ognahay markii afrika la qaybsaday waxyaabii ugu badnaa gumaystuhu kaga tegay ee dhibaato ahaa waxaa ugu badnaa in gumaystuhu uu ka dhigay afrika guud ahaan dalalkeedu ay ku tiirsan yihiin ama ku samaysan yihiin ama ku asteysan yihiin waxa loo yaqaano demarcation of the colonialization marka manaa xuduudkii uu gumaystuhu dhigay taasoo uu gobol iyo dal walba dal ka qeyb kamida ka jaray ka kale ku daray si ay isugu qabsadaan marka afrika maaha soomaalida oo qura maaha ethiopia iyo eritrea maaha jabuuti iyo eritrea maaha laakiin guud ahaan afrika oo dhan ayaa isku wada haysata mashaakilaadka maadaama ay ku tirsan tahay oo ay wadamo ku tahay waxa loo yaqaano xuduudihii gumaystuhu dhigay marka mashaakilaadka marka laga yimaado dhanka kale horn of africa waa gobol istraatiiji a weeye oo qiimo badan waa gobol dad fara badan ay ku nool yihiin 2013 waxaa lagu qiyaasayay in 200 milyan oo qof ay ku nool yihiin
marka la qiyaaso horn of afrikada loo yaqaano horn of afrikada weyn ee ay uganda sudan south sudan oo imika dhalatay eritrea jibuuti ethiopia soomaaliya iyo somaliland oo isku sagaal ah waa wadamada adduunyada kuwooda ugu resourceka badan baa lagu tiriyaa. Waxaa lagu qiyaasaa 4.5 million km². Marka waa dalka sidaa u dihin xeeba ugu dhaadheer leh adduunyada, horn of africa, hal mid baa loo tiriyaa. Taasi waa tawe guud ahaan sawirka aynu rabno inaynu ka bixino waxaa loo yaqaano horn of africa. Marka run ahaantii horn of africa markaad sii koobto somaliland oo meesha ay ku taallo horn of africa ha ku taallee juqraafi ahaanna way ku taallaa, dee weliba meelaha ugu sii istraatiijisanna way ka mid tahay. Marka lagu eego cilmiga loo yaqaano geopolitics ama siyaasadda iyo juqraafiga marka laysla akhriyo, meelaha ugu qiimaha badan ayay ku taallaa. That's why waa sababta iminka ay mashaakilka ugu weyn geeska afrika ka jira la sheegi karaa uu uga jiro meesha loo yaqaano horn of africa, iyadoo laysku haysto dekedaha u saameynayo mashaakilka ka jira meesha loo yaqaano galafka ama gacanka carabta. Wayna iska jirtaayo oo qodob aynu ku darayno mashaakilaadka waaweynay dadka horn of africa isku qabsadeen waxaa loo yaqaano had iyo goor proxy warska ama dagaalka dalal kale ka dhexeeya inay dalal gudahooda mararka qaar ka aloosma. Waxaa tusaale usoo qaadan kartaa 2006 soomaaliya watay isku laayeen eritrea iyo ethiopia gudaheeda. Dowladda oo ethiopia ay saaxiibiyiin dowladda soomaaliyeed iyo maxaakimta iyo al-shabaab iyo kooxaha isku raranta oo ay saaxiib ahayn eritrea, dad fara badanna ay ku dhinteen. Marka iska dhacda in mararka qaar geeska ay ka dhacdo mashaakilaad la xidhiidha in ay isqabstalal ka durugsan geeska africa oo ishaysta ay isla yimaadaan halkan. Taasi faa'iidana way leedahay, mararka qaar khasaarena way leedahay. Faa'iidooyinka ay leedahay waxaa kamid ah dee dalalka soo koraya had iyo goor waxay ku tiirsan yihiin dalal kale, marka maadaamay dalal kale ku tiirsan yihiinna waxay u abuurtaa wax loo yaqaano waxay abuurtaa wax loo yaqaano alliances ama saaxiibo ayay abuurtaa. Marka waa halka ay somaliland ka gashay alliance-ka sacuudiga, imaaraadka iyo dowladaha lamidka ah, halka ay dowladda soomaaliyana ka tirsan tahay turkiga, qatar iyo dowladaha kale ee lamidka la dhigo. Marka waxyaabaha aynu dee falanqayn doono waxaa kamid ah arrimaha noocaas oo kale ah. Dad fara badan baa halka jooga oo ila hadlaya. Mahad Axmed, soo dhowow. Hodan Nuura, Muwaahib, dhammaantiin soo dhawaada, magacyadiina ma tirin karo. Asxaabta qaaliga ah Roble Maxamed, dhammaantiin soo dhawaada. Qoraagii wanaag Kamaal Axmed Cali, oo dadka iyaguna khibradda siyaasiga ula arrimaha. Master Saleeban Sahal, yaa wariye weyn oo reer Somalilanda, soo dhawaada. Dee arrimahaas aynu falanqaynaynaaye Maxamuud Axmed, maxaad u aragtaa buu yidhi in ay Somaliland ka faa'iideyso ama ku waayeyso, maxaad u aragtaa inay Somaliland ka faa'iideyso ama ay ku waayeyso xiriirka saaxiibtinimo ee la yeelatay wadamada khaliijka qaarkood? Aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan u arkaa anigu in Somaliland ay ku faa'iidi karto haddii ay la timaado qorshe fiican oo ay bargaining-keega iyo waxa ay ka doonayso ay garato, haddii ay Somaliland foreign policy-geega iyo siyaasadeeda arrimaha dibadda si fiican u dhisto, haddii aynu priorities iyo waxyaabaha aynu u baahannahay kala mudnaantooda aynu si fiican u garanno, haddii aynu la nimaadno waxa loo yaqaano the proper diplomacy ama diblomaasiyadii ku habboonayd la nimaadno,
هذين كوا لني ما دنو حن قبها يس سومالي لاند دي حكف فايدي كرتو هشيسيه ده اي جليسو هدي انو لني ما دنو دي جيسي نيما ده اينو اولا انا هاينا اينو فهمنو اريما هقرن اي كوا غارك اللوك اللي يدين فهمنو او اينو كوا جودنا اسكا قدو بنانو او اسكو كوا دصعنو كوا غارك اه كلا غارك اللولي ينا قفة لبنا او دي كيسا غاركاني marka een waxay ka faa'iidi kartaa Soomaaliland arrimo dhaqaale sida aad ogtahay dekedda berbera waxay sheegeen inkastoo heshiiska la arag ayna ahayd in la arko oo baarlamaanka la soo hordhigo laakiin haddii aynu u qaadano sida uu yahay let's assume inuu sida la ino sheegay yahay Soomaaliland waxay ka faa'iidi kartaa faa'iido dhaqaale 200 iyo 400 iyo 402 milyan oo dollar ya marka lagu maalgeliyo dekedda berbera waxay keeni karaysaa faa'iido dhaqaale ayay keeni karaysaa waxaynu ka faa'iideynaa faa'iido istaraatiijiyadeed iyo siyaasadeed haddii iyo goor wadamadu haddii aanay qaadan risk haddii aanay qaadan Soomaaliland haddii aanay qaadan risk aanay isku dayin inay status quo ama siday ahayd wax ka bedesho haddii aanay isku dayin oo aanay wax cusub la iman de halkeedaasi joogaysaa marka in صاحب عصب ضد عصب قرش عصب للي ما دا ما هو حلا دليل كرو ايوا وح فائدة له هدي وضد يصحني دلو مرة ان سيدا نروس الشاقي ان اتوبيا واكا قيب سيدا نوكسون نحي هشيسكا قيب نمضا اي كتا هينا وحيابا فربادان ايا اركتي دايدا ان سهلية اما خصبية ان وحكم دا اتوبيا ويكونوا لهم بقل مليون اوقف oo u baahan cid u adeegta oo meel ka soo dejiso ama ka dhoofiso wax bulshadeedu waxay u baahan tahay marka Ethiopia meesha ay ka dhoofinayso kala soo degaysaa dee waa geeska Afrika wey geeska Afrikana dee waa dekeda fara badan baa dee ku yaal berberana waa mid ka mid ah kuugu strategies sida ama daamay tahay marka waxay ku tusaysaa wadamada ee wadamadu waa strategic calculators wax loo yaqaan waxay danahooda ayay eegaan marka inaguna dan baynu leenahay inuu eegayna Ethiopia dan bay leedahay oo eegaysa danta Ethiopia leedahay eegaysa waxa weeye inanay ku tiirsanaanin single source oo meel qura aan 100 milyan qof inaan meel qura wax uga imanin oo aan source ka ay wax kala degayaan ama wax ka dhoofinayaan oo noqon hal dekedo qura laakiin ay hesho alternatives fara badan ama meelo kala duwan oo ay wax kala soo degto danteedu waa taa danta labaad ay leedahay waxa weeye inay Ethiopia yeelato fidiso saaxiibadeeda istaraatiijiyadeed ee gobolka iyo adduunka inaguna waxaanu leenahay dana kuwa la mid ah ayaynu leenahay danaha aynu leenahay kuwa la mid ah waxa weeye de inaynu u adeegno dadka inta la'eg dadka boqolaalka inaynu kun inaynu u adeegno ayaa kamid ah marka Ethiopia inay qayb ka noqotaa waxay dareensiinaysaa waxa loo yaqaan afka ingiriisiga sense of ownership meeshan inay wax ku leedahay maal ka mid a maalka Ethiopia inuu galay haddii maalka Ethiopia uu meel galayna de halkaa weeye halka ay wax ugu badan kala soo degaysaa haddii halkaasi halkan berber ay noqoto meeshii kala soo degaysa wax ugu badanna waxay qayb ka noqonaysaa horumarka dekedaha Soomaaliland waxay ka horumarka aqoonsiga hadday noqoto isfahamka hadday noqoto ammaanka geeska marka maaha oo qura inay dani ugu jirto Soomaaliland iyo Ethiopia laakiin in Ethiopia iyo Soomaaliland wax wada yeeshaan xasiloonida guud ee gobolka ayay qayb ka tahay oo ay faa'iido ka tahay gobolka geeska Afrika ee aha in stable ku inuu noqdo stable gobol degan waxay faa'iido ugu jirtaa Djibouti waxay faa'iido ugu jirtaa Soomaaliya waxay faa'iido ugu jirtaa Somaliland waxay faa'iido ugu jirtaa Kenya waxay faa'iido ugu jirtaa adduunyada kale marka waxay furayaal u tahay faa'iido guud oo local ah oo gudaheena faa'iido gobol iyo faa'iido caalamiya ayay u tahay ayaa ku jirta marka waxaan filayaa inaynu taa isla fahamnay asxaabta kale soo dhawaada mudane Mr. Umar Serbia soo dhawow Falis Maxamuud Jaamac soo dhawow dixirtu way soo badanaysaa la soo dhawaado
أحمد عبدي أحمد وحجري وحد نو شاكتا أغونيهن فاي أغونيهن ميهي أرتا فإذا دا أغوشرت الصومالي دا هردن كاسو دا جيسك أفريكا محا أواقب حمو أما سامين طبن كو يلان كرا هردن كاس أن أحمد ود مهات سنتهاي أركتي دا كوبان وحيلات تهاي ومدى الصوماليات أف صوماليك كو هذا الشاه كو دا تشوغ NFD دولة دا كينيا كاترسان كو دا تشوغ قبل كا صومالي قلبات إثيوبيا كاترسان كو دا تشبوتي كنول كو دا صوماليا كنول يا كو دا صومالي لان كنول انتو دا بإني قيب كميدي برار دا وفائدة دا قيب تكالي وهدي لمي رقبو هدي أن لمي رقبين مياه دا وحي مركان نغونيسا إن لغو إيغو indho cadowtinimo la isku eego run ahaantii markaan u soo daadego qaybta run sax ahaan aad u jeedo soomaaliya ma mushkilad bay ku tahay heshiiska somaliland anigu waxaan qabaa maya dadka soomaaliyeed inay baraaraan oo ay wanaag iyo qiyam iyo dowladnimo iyo sharaf ku noolaadaani ninka taa ka xanuunsanaya ama hargeysa ku nool ama meel kale ku noole habeen muu jirin inay ummadda soomaaliyeed hagaagto oo ay qiimo yeelataana waa mid ka mid ah waxyaabaha dee aynu islaamnimo iyo soomaalinimoba aynu wadaagno sidaasi la mid ah ummadda xamar iyo wixii laysku odhan jiray soomaaliya qaybtiia koonfurta ama soomaali weyn markii la odhan jiray soomaalida talyaaniga gumaysan jiray ku noole qofka u arka heshiiska somalilan gashaa inuu soomaaliya mushkilad ku yahay waxaan qabaa inuu marka laga eego dhanka dalalka waan aqbali karnaa laakiin marka laga eego dhanka dadka ma wax la aqbali karo sababta oo ah dee bulshada ka ganacsata hargeysa iyo burco iyo ceergaabo oo aan anigu kasoo jeedo waxaan garanaynaa inay ugu badan yihiin dad ka yimi koonfurta soomaaliya ama soomaaliya qaybteedii talyaaniga gumaysan jiray intaan la midoobin maadaama sidaa tahay baraaraha qaybtani waxaynu u baahannahay inaynu ku eegno isha ah inuu yahay baraaraha qaybtaa kale haddiise aynu usoo daadegno inaynu ku eegno isha ah waxa somalilandu kordha hadday soomaalida kale moodo inuu iyaga ka go-ay taasi markaa waxay abuuri karaysaa mushkilad geeska afrika ah mushkilad caalamiya iyo mushkilad soomaalida jinsigeeda iyo dadnimadeeda mushkilad ku ah soomaaliya waxa u yaalla inay u fahamto positive waxa u yaalla iyada oo geeska afrika meesha qura ciidamo joogaan shisheeye iyada inay soomaaliya tahay meesha qura saldhigyo military turkigu ku leeyahay inay soomaaliya tahay meesha qura aanan waxba nalaga weydiin inay halkaa tahay inay iyagu yidhaahdaan somalilan waxba ma qabsan karto waa waxaan dee caqliga bini aadamka ku habboonayn markaan ku daro midnimada ay soomaalidu daydayeyso arrimaha ay tallaabooyinka noocaas ay qaadayaani jiilka somaliland ee soo socda dee waxay ku abuureysaa inay u arkaan cadow marka xataa haddaad istraatiijikali u fikirtaan reer soomaaliya tallaabooyinka noocaas ay qaadayaan dadka xukuumadihiina ka tirsani maaha wax midnimada kordhinaya ee wax midnimada aada u sii dilaya marka iyadoo awel ba anigoo taahayay buu yiri ninkii jiray ayaa iminkana weli igu joogsatay weli marka annagu awelba marki hore mushkilada inagoo kala tirsanaynay haddaynu tan isku darno run ahaantii waa cawaaqib xumo taana intaasaan ku dhaafayaa asxaabta soo dhawaada mulaaxu axmed cumar soo dhow umulkhayr dhammaantiin nawaad soo dhawaada ya دكتور حسن وحي رواه فكر سليمة وقد ما هتنتهي دكتور حسن أم الخير حسن قاضي ما أنت حلال كيميان وكوكو الدارين وكفتة وناكسن رونا هانتي أنا جو شخصيا حس بيجا كل مية كم ترسني الحس بيجا كل مية أيا أنا دي حلك هيا ولا ما جعاب يا إذا هكلا هو عدود اللي جو قرحنا يو أيا أنا حس بيجا كل مية كترسنيني أنا جو نقفت اللي جو قرحي يومي هيمال أفكار guud oo aan qabo baan qadiyadda guud ee somalilan ku difaacayaa wixii ay somalilan ku gardaran tahayna ku sheegayaa laakiin
نينو الصعودة حلقة ما تشيرتو أنيقا ماها هدي أدا ركتاي أنيقا وكبا حي حسبيقا وداني مدة شان سنة دودي يو كبا دان أيان حسبيقا وداني سواءها آدو دي سيي وحكا دي سيي دادكي كا دي سيي كامي دها أصحاب فربادان رك فربادان هبلو فربادان وأيل فربادان بان اسكو براناي وأن ده كم ده هرمود كدس هي وحفر بدن ما كسر شقي واحد يسأل بباريس تاك الشقي وحياة وفر بدن بان كغبطي واحدة ورفا فين تاك الشقي ضد بدن بان اسكو براني مركا ده وقت جاس كوس بالود ده قال لي يو أركتي إن حس بيجا وداني وكو جول يستحيل كسومالي لان لكن مركي كوس كده ماضي ضنا هيجا يجارك أو مبان حس بيجا وجا يرن استيوني سيري صاحب هذا كله هوش هلك هكسي ودين لكن تسمعني هذو مرنا بماها كبيرة حسب كل مية هي أنا حسب كل مية هين دوحة لا لديدي كرو حسب كم ده حسب يدي سومال لاند سجي يوعد بأيهين هذانا ده هذا كم مده ثلاثة يو قرشانة يو جو متشرتو قف ما ذح بنان سومال لاند وما ذح بنان جيس كأفريقيا وما ذح بنان أريما فلانقين تسياسي كأ وما ذح بنان أنا هذا مو يعني ما يا إمينك تعال انت هسه ام الخير اي كجا كجد عايسينيس يا بروبلم هدان سوق قبطو حسرات بهلك كسوغن محمود وحو يري محاي كولات هاي دانتا وتركي وكلي هي جيسك افريكا اني تاي سومالي لاند ساحب تنمد وللي هنا واسيدي ان رونا هانتي ان وسؤال ونكسن ان انا جو حيلتها هي دنتا وجيسك افريكا كلي هي ودن كتركي ودن ادو بلارن مركا للي هي دنبو كلي هنا دن وضحن ماها لكن ودن اوغار ودن مدى الدنيا دو سي اي دن هو ده قرن اوغاران وين اي ماكسيمايزيشن اوف ذير باور وين اودودا وين كرديان اودا ده سياد كرديسيد نو حدو باهان تاينا ده اودا ده دقاله كرديسيد انا صاحبتي نيما ده في دي سيت انا دنا هاجا استراتيجيكا كرديسيد سيدا اي نو اكسون هاي ماركا ودن كتركيغو وا ودن لها تاريخ وين اوغون امركا تيمادو دن كهرمود كا اسلام كا ودن كا تركيغو و هرمود كا اها ده خلافة دي الأورنج العثمانيين تا أما أوتومان إمباير وحا في إنجليزي قال قوي راحضو أن بريجا سيدا إنه وده أكسون هاي ودن كتركي جو أن واتي بربرتاي خلافة داسي سببها بربريين وحكم إذا هاد كعدونا دي عالمي جها دات كان مسلم كهين أي كسو قادين يدد الذي أي كدوني يعني كدوميان أن ودن كتركي جو مركه هشيس بولق على الدنيا ده إن إساقونا أو النقضو وحن فيلا يانا هاد كوني كوني لباب كوني يساقال بغولي لباتنكي ميسا كوني لباب ساقال بغولي يسدح لباتنكي لبادا ميد بأي هيد ودنكا تركي قمركا مركو هشيس كاق غلاي هشيس بوك بالالا غلاي إنو ودن غارا النقضو خلافادن يو عثمانيين تن يو برنامج كان قود يو إسلام كانو هركا عيو يو عرمها إنو كبحو ما دامي سيدا تهي إساقونا إنو دلكي سن نقضو هاوشان كالانا وفراكا قاعدو marka sida tahay wadankii turkigu marka halkaas uu dalku noqday boqol sanadood ba heshiiska sida ay literature-ka adduunyada iyo aqoontu qorto uu ku eg yahay taasoo 2023 ga ku eg baan filayaa ama 20 ga marka sida tahay turkigu marka wuxuu doonayaa what's called the revival of Ottoman Empire inuu dib u soo celiyo hormoodnimadiisii iyo qiyaadadiisii islaamka marka dhanka laga eego arrin xun ma wuxuu doonayaa marka inuu hormuud noqdo لكن هرمود نق شداسي وحي كو سببت مركا انو ودما فر بدن او اسلاما انو صاحبتي ما ليا شقير كودنا ان او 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 داي اي اي عدو وركا ان ودنك دنكا مركا كتي ما دنكا كله سياسات جود او تركي كله هي الدنيا دا او قران ايا شفته وزير كريمات دي بده حدا خريد وحو قريب بيقول لي راهدو ده استراتيجي دبث ama istaraatiijiyada qotada dheereed marka halkaa wuxuu ku garfaynayaa sida ay tahay dadka turkigu ama dawladda turkigu inay u dhaqanto wuxuuna sheegayaa waxa halkaa ku dhan foreign policy-ga ama siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka turkiga taasoo sheegaysa qodobo fara badan in waddanka turkigu uu ka hadho wixii la odhan jiray inuu yurub daba socdo inuu
iska daayo in markii hore waxa loogu yeeri jiray the bridge between islam and non islam western bridge-ka u dhexeeya islaamka iyo ummadda kale taa intuu ka hadho u noqdo hormoodka islaamka inuu noqdo inuu wadamada deriskiisa mashaakilaadka ka jira ee isaga ka dhexeeya turkiga iyo deriskiisa uu dhammaystiro inuu dadka kurdiyiinta ay arrintooda uu ka jawaabo inuu gobollada uu ka tirsan yahay turkigu dantiisa ka doono sidaa awgeed si uu u noqdo regional hegemon waxa loo yaqaano dalka ugu xooga weyn gobolka uu ka tirsan yahay marka gobollo fara badan buu bariga dhexe kamid yahay uu kamid yahay waxa loo yaqaano wadamada islaamka gobollada faraha badan ayuu turkigu doonaya inuu hormuud ka noqdo taasi markaa waxay tustay in waxaa kamid a iyaduna qodobada aan ilaabayaa in uu win-win situation ku dhameeyo dadka isula yimaada ee doonaya in wada hadashiyo haddaba taa markaynu ku eegno dhaqanka turkiga ee ah arrimaha u dhexeeya soomaaliya iyo somaliland waxay ku tusaysaa inuu wadanka turkigu soomaaliya dhinaca saaray wadahadalkii somaliland iyo soomaaliyana uu wadanka soomaaliya aada ugu hiiliyey inuu uhiiliyey waxaa ku tusaysa safaaradda ugu weyne oo adduunyada ku leeyahay wadanka turkigu wuxuu ku leeyahay muqdisho saldhigga ugu ciidamood ee ugu weyn ee military wuxuu ku leeyahay muqdisho $150 million oo dollar buu sanadkii 2014-15 geliyey horumarka muqdisho dhanka kalena somaliland wuxuu ku leeyahay guri uu halkaa ka kiraystay shacabka oo aan qunsuliyad uu ku sheegay laakiin aan waxba somaliland ka qaban la garan karo shan afar jeer buu turkigu yidhi soomaaliya midnimadeedu waa muqadas wadahadalkii soomaaliland iyo soomaaliya waxyaaba fara badan oo la garan karo inuu dhinaca saarayo turkigu soomaaliya ayaa ka muuqday marka waxay ku tusaysaa inuu turkigu yahay wadan markaad somaliland iyo soomaaliya arrimahooda eegto dhanka soomaaliya dhinaca saaraya jaamacadda markaan ka baxayay waxaan ka qoray tsiskayga wadahadalka somaliland iyo soomaaliya ma yahay mid somaliland dal gaara ka dhigi kara waxyaabahan baariga marka waxaa kamid a doorka turkiga turkigu waxaa caddaana inuu dhinaca saaray wadanka soomaaliya inuu dhinaca somaliland aan wax fara badan markay tahay horumarkana ka qaban markay siyaasadda tahayna dhinaca wuxuu tababaray ciidamo 1,500 qof oo saanadoodii military wadata dhammaan arrimahaasi marka lagu eego isha istraatiijiga ah waxa weeye kuwa ka dhan ah somaliland waayo aragti ayaa odhanaysa markasta oo awoodda dal kordho waxay mushkilad ku tahay awoodda dalka ku xiga ama dalka ay ishayaan rifalka dalka ay iska soo horjeeda markaa ciidamada turkiga uu tababaraya ku tababaraya soomaaliya dadka reer somaliland ee istraatiijiyadda falanqeeya waxay u arkaan inay tahay kuwa uu ugu talagalay in somaliland xasiloonideeda waxyeeli karaan marka haddaad weydiisay doorka turkiga waxaan filayaa inay ku caddahay aamina waxay tidhi jeni dad badan oo somaliland inaguna nool waxay aaminsan yihiin in etoobiya heshiiska sida ay kusoo gashay marka dib loo eego in ay siyaasad taban ku jirto taas oo u muuqata dan shakhsiya oo ay leedahay kaleedahay degedda iyo guud ahaan resourceka somaliland aamina waxaa jira waxyaaba la yidhaahdo conspiracy theories ama aragtiyo shaki xambaarsan sida aynu ogsoonnahay wadanka somaliland wuxuu kaga duwan yahay soomaaliya inaanu ahayn dal ku dhisan isir ama la doonayo in lagu dhiso isir ama marka af ingiriisiga lagu sheego waxaa loo yaqaano irredentism oo macnaheedu tahay dad doondoonaya inay dowladnimadooda ku asteeyaan isir soomaaliya waxyaabaha ay somaliland kaga duwan tahay waa taa taasoo etoobiya faa'iida ugu jirto faa'iidada ugu jirtaa waxa weeye soomaali weyn haddii aad maqasho waxa weeye soomaaliya somaliland etoobiya qeyb kamid iyo kenya qeyb kamid iyo jabuuti taasoo macnaheedu ah tirad ka dhan aso wadanka etoobiya marka somaliland taas waxay u aragtaa arrin saaxiibtinimada iyo
دريس وناجا إثيوبيا يو سومالان كهر إيمانية سيدا أوجد مبادئ إذا جودة سومالان كرد سنتها أي كم تحي إن جميستوه حدودي وكتجي سيدودي لو دايو تاسي سومالان دل كتحي مركا سيدا تحي إثيوبيا ما هو سيدا إنه هروشة جناي ودمادو استراتيجية دو حسابية حيابها فائدة وجشرتو حيابها خسارة وجشرتو ويكرا فحمان إثيوبيا دني أقوم تشرتو إنه الدمع دول سومالي لان لا بحي سببت أوه سومالي لان وحي قبتها دول كا إثيوبيا الصوماليات إنه إثيوبيا تحي هدي أي مركا سومال إثيوبيا إنت هسيكو في اللان ويدو دي مشكلة دو إنت ويكا بدنانا سا إثيوبيا نوي فهم سنتحي دان تيدا نوي قرانا سا سيدا سيلا ميدا سومالي لاند إن أي لشاق أي ستو أو أي إسفهمان أو أي قناعسي يشان أو أي سكوحد نادان أي إثيوبيا وحكاستا كتشعشاي تاس أي أه دنت إثيوبيا جامعة جيه يغال لغول ديك تا بروفيسر اسكي يغال كوور رما استراتيجية دي دا صح دا أبا تا عقل يغا عادي غا هي بوليتكس 101 هالك يكبل أبا تاوات تا وحيا بها مشكلة دي كينية إن لغا هورتاو مركا إثيوبيا أمي تشيد دوحاس هدي أتشيد دنا ما هو حيكو في أي دي سوء مشكلة أم كل نقنية وحا أغفي عن دكدك سومالي لاندو أي سي فرفران وقوض الشغيستان دكدا سومالي لكن دمع ما يا I don't think so أم لين معي محمد يوسف بكيلة صوغل صوغل وان كو انفايت غراين كرا هدي اد كو جيرتو بل نا شالي آدن وحو يري سومالان ظلمه هلكا اسكا صح لبح ان سومالي لان وا دل سببته او اه ان هداد كايك تو دنكا اريمها اي كودي سنتهي ودمدا افريكا اي اه حدودها وا دل هدي هاد كايك تو دنكا لوغا شروطها لوغا باهن يهي دل نمو اي وا دل او وحي بوحيسي اي وحلو يغانو شروطها دل نمو اي انو دل كله يهي دد او غارة او كاترسان حدود لايس لغاران ايو سيستم شغينا يا إيو أودو حرير عالم يكو سميو لما ننتا سينوي جيران مركا وضل سوردو هذا أصحاب تا سدام محمد واد في عنتا هاي أغوني هم بويلي واد مهات سنتا هاي مستر سدام وان شاء الله هيران كسوغة بتعدد ميلا هاي تشوكتو جوهر النور إن الله يرحمه وحي تري واحد دبر دلف إثيوبيا أبعد تاي تاسو كهر ما نيسا مركة كوباد وحي إنن صوماليات قف صوماليا وكلا كل هذا الشو ولا لا ميه دبر دلف إثيوبيا لكن وحنا هاي قف غير صومالي لنا أو مركة صومال لان كرلو قب بحونا أفريكانا أو وأركا إن إثيوبيا أي تاي ودن ديريسا هدي كلمة دا دابا ديل فرابتي دينا دعيت كتير أهديد دادكي إذا مدى إثيوبيا كسو هقامي يي سوماليا كرده دادكي إذا مدى إثيوبيا كيانا يي مقدشو كرده أنيغو حانو مالانا ياك تاكو مسي فوبيني وحاديغو خلديسا داد فرابادان و حق عاجرة ماركا وما هاتان طي عبد سامد أبتي وحيري أبتي إنا تشينيو سياسة إساق النوغش لك أبتي ده هرتا غير كانت شاكتي وأبتي يدا وحي يجا قدنا بقى ديجا نقودنا وحي أديجا قدنا بقى يجا نقودنا مركا سياسة دو دو حكلا معها ووضع نولان شو ولا التنمو ووضع نولان شو ووضع يلا شو ودن كسوماري لاند وحسلوني دقيس كأفريكا وقيم يو أخلاق iyo wax garasho weeye aan waxa weeye tii marka ciidamada SNM to ay Somaliland gobolada waqooyiga marka la oran jiray laakiin imika Somaliland
markii ka horreysay midnimadana Somaliland la oran jiray, markay soo galeen inay ku koobnaadeen halkaa qiyamka weeye, inay nabadayn bilaabeen weeye. Waynu garanaynaa magaalada Cirgaabo dadka aada sheegtay baa dee madax ka ahaa, qeyb ka ahaa baynu jeeda madax ka ahaa ayaan ku odhanay. Heshiisyadii aynu ku degnay ee magaalada Cirgaabo, wax ku soo wada barannay, ku dhaqannay jaamacadaha iminka aynu kaga furannay, wanaaga noocaasi ka shaqaynayo. Dee dadka aada sheegtay ee beesha aada magaceeda xustay iyo beelaha kale ee walaalaheedee gobolka la degan ee adduunka la degan unbaa dee ay kala mid tahay. Markaa abti dee wax dhaama ka sheekay igu dheh, reer ka sheekay ha igu odhanine. Yaa war ma garatay? Ana Cusmaan soo dhawow, waynu kala faa'iidnay, waa mahadsan tahay aad iyo aad. Arrinta ku saabsan taasi waa taa guud ahaan Geeska Afrika iyo Somaliland. Qodobka labaad ee aynu rabnay inaynu ka wada sheekaysano waxa weeye, sidaynu ogsoonahayba waddanka Soomaaliya mas-uulka u fadhiya meesha loo yaqaano qaramada midoobay ayaa wuxuu dacwad geeyey, dacwad iyo eed wada socda wuxuu geeyey xarunta ammaanka ee qaramada midoobay. Eedaasi waxay ku salaysnayd inuu ka cabanayay in Somaliland ay dekedda berbera heshiis kala gashay DP World. Waan daawaday isaga oo hadlaya, qoraalkiisana waan akhriyay ergayga, wuxuuna ka turjumayay sida aynu ogsoonahay maadaama ambassador, heerka ambassador maadaama yahay, wuxuu ka turjumayay xukuumadda Soomaaliya ee federaalka ah. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana iminka ayaanba la dooranine waxay afkeeda ku hadashaa ummadda Soomaaliyeed ee Soomaalida weliba dee Talyaanigu gumaysan jiray. Taa macnaheedu waxa weeye waxay ku hadlaysaa afkii dadkaa Soomaaliyeed oo ay leedahay. Waxaanu ka soo ashkateynaynaa dadka reer Somaliland qaramada midoobay iyo waddamo aan Soomaali ahayn, iyaga oo sababtay u ashkateynayaana ay tahay in Somaliland ay kiraysay qayb ka mid ah dhulkeeda, taasoo ay u aragto inay manfac dowladnimo iyo maaliyadba ay ka helayso. Waa marka koowaadee qoraalka iyo habka eedaasi waxay ahayd hab iska jaban, aada u jaban. Jabnaanta waxay ka bilaabmaysaa jabnaanteedu hedharka ugu sarreeya ee warqadda oo ay ku qoran tahay dee dacwad ka socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka dee waa naqdinayna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa dal gaara, Somalilandna waa dal gaara. Sidaas aanay Somaliland u ashkateyn karin Ingiriisku waxa uu dalkiisa ka yeelayo, ayaanay dowladda Soomaaliyana u ashkateyn karin. Haddii arrintu tahay midnimadii berigii, haddii dhegayso arrintu hadday tahay midnimadii berigii, dee kow waxa aynu ku midownayba wuxuu ahaa dadkii Soomaaliyada koonfurta oo la odhan jiray Italian Soomaaliya iyo Soomaaliya Somaliland oo British Protectorate ahayd. Heshiiska qodobka ugu horreeya ay galeen wuxuu ahaa in labadaba labada magac laga tago oo loo bixiyo The Somali Republic. Iminka marka waxayna ashkateynayaa dadka reer Somaliland maaha Somali Republic. Somali Republic way duntay, meeshana way ka baxday. Goortii duntayna waxay ahayd goortii cadaalad darradu ay dhacday. Goortii duntay waxay ahayd goortii magacii la bedelay oo laga dhigay Somali Democratic Republic oo siyaad barre uu dalka inqilaabay. Goortii duntay waxay ahayd goortii dad reer Somaliland ay iyagoo moodayay inay manfac ka helayaan Soomaaliya ay mushkilad kala kulmeen. Goortii duntay waxay ahayd goortii jabhadii xoreynta Somaliland ay baxday, ay ka hortimi dadka reer Somaliland oo arkayna dantoodu taa ku jirto. Goortii duntay marka shanaad waxay ahayd 1990-kii markii Somaliland ay dib ula soo noqotay xornimadeeda, markay dastuurkeeda ku qortay inaanay ahayn Soomaaliya. Marka way garanayaan dadka adduunyadu, way garanayaan intaan sheegayo dhan. Qodobka ugu horreeya odhanayaana waxa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qayb miyay ka yihiin dadkani? Dee waa maya, kulamaynaan heshiin wax la yihahdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka inama ashkateyn karta weyd dad heshiisa ayaa is ashkateyn kara, ama dad isku soo duulay baa is ashkateyn kara. Waa kow heshiis ma nihino. Dee qodobadii aynu ku heshiinay way dumeen,
أدونكم أوجي ومرك الله بعدك ما إننا ندولين وطل قيد كمدة ما إننا كرين ما إننا نئيبين مرك قضب كوجه الرجال شبينا يا مو فهمينه وكاوي يا أن نانكا كالي هدي بقى تي صومالي إنا إنا تشينسيكا صومالي إنما كو إكتو تي عقل ماها أديقون شاهي ميسيد أو دلك حاجة كشغيسين ميسيد وحي كاردي غانتها إنك أو قبلة دو حصوصار كو كبحو أي كامي تهي جيبي لي يو سناك هدي إنا إنو إسني راهنو بيرا كاقوت أو أي دولة صومالية تراهدو بيرا قوضانيا أو تاسي لامي تهي إنا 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 دكده dikooddu dibe kareenaya because of labada barri finiyuun bay naga soo galay wax wax mushkilada Soomaaliya ku aanan Soomaaliya mushkilad ku aanan maaha marka en hadii aad ku eegto arinta hadde jinsiyadda Soomaalinimo iyo wada dhalashadii arintaasi waxa weeyi arin aad iyo aad iyo aad u xumeynaysa waxa loo yaqaan Soomaalinimada waxna ma isu soo dhaweynaysa waxbay si kala fogeynaysa anaga waxayna tusaysa إن آنو نهاي ضد لدونيو آن مدني ما دبل لغد دونيني لغد دونيو إن دوشن لغا غفر ديو أو لديق ميرتو أو آن مرنبا لا أغلانين إن أي أنو لادان سيقيم لي وحان مودي لح وحان هدي آن هاي قف مانتا سوماليا كاترسن أما دولة فدرال كا كاترسن أما ضدك أودا شي كاترسن رونهانتي وحان كنت هلين لها وردد كاسي عقلي سليم كان كتر الله حدود كاسي يجا مركي هوري وناج إنه لا يمي يجا دولة نيمة الصوما صوماليات بسي إمنك يينان صومالي نيمة حمايننا أي إنه وناج كشق إنه أي إنه هرو مرسى ما إنه أي إنه وحي سوسو دوين يدك كورهنه لكن تركي جانا وحن كينا يا مجال هذا مقدس أول بعيدا بوي تبى برا يا لقي يا بوينا أديك كوجسود أيضا كاسينو كوجسود دولو أديك أنا وحن كود دي ذا يا إنا تبلار ساتود كدي أدحك لسه ودق لهيدا منفعة ك ك كهالليد تاع عقلي قفكا هير سومالي هي من أنا هبين متشرين قفكا هير سومالي لاني لكو قنعي أنا لمدوي مركا أرنت أنا أنت سان كايري أصحاب فر بدن بهالك كوتشرتا عبد الرحمن أحمد إيمان صاحب غالي كسر دوو إسكو جلاس بان هين عبد الرحمن ونوين وهرني وهرجيساء وحن وده دكان شرني حديث عالمي جاء سياسة دا سودو حاتري دمان عالم كوحة وكو شغية وحا الله يقان دن اما ناشنال انترست حديث والبا وحا لقود دي ساوات تاس ابسولود لياد ما كو قد تاقر سمعي سومالي لاند ناشنال انترست كيغا ادنا موي دينا يسو اما اينو تاقر سنان اما ينان تاقر سنان حكومة دا همار كافرا كو هيا دن تقود وحي كو شرتا إنه waxa loo yaqaan national interest ka ama danta qaranka am iyo waxa loo yaqaan national security ga iyo amaanka qaranka in hal meel iyo hal indho iyo hal qorshe lagu wada eego ta macnaheedu maaha xukuumadda in loo gool wadeeyo in wax walba lagu raaco in daba dhilif loo noqdo in maaha in dan reer lagu eego maaha waxa weeyii hal challenge gareeyo hal lagu adkaysto waxyaabaha sharcigu banaynayo oo ay ka mid tahay tusaale ahaan in xeerka in heshiisyada la keeno baarlamaanka lagu ha laakiin finally ultimately waxa weeye in de la isku raaco iyo national interest la isku raaco oo dhinaca looga soo wada jeesto asxaab fara badan ba halka ku jirta xamse sanco وما هتنتهي سودو مدانا أحمد شوفاني واحد تري عاوة محا عصب أغويهن أرنتا دي بيول سيدا واركتا وكتش وابي أرنتا أحمدو أرنتا وحانو أركاد دي دن غير سومال لان ليهين دن بانو أركا مال يديد يو استراتيجي يديد يو دن ولي بسياسة ديد مركا فافاهن ورانا وكتش راقي ودافي دونا dibaad ka kadigaysan doonta mudane Ahmed Abdi Ahmed waxaad naga shaafisa amuraha Soomaaliland yaala ama ma loo siman yahay political positioniska iyo Soomaaliland maxay ku kala maxay si kaga duwan tahay xaalki xamar yaala tadabata nadi wa su'aal aad u wanaagsan runtii mid arar ahaan waan qiri karaya
dadka reer Somaliland manfaca iyo maalka iyo mansabka uma sinna. Reer Somaliland uma sinna waxaana had iyo goor dominate gareeya waxa loo yaqaano beesha dhexe. Anigu shakhsiyan aan kasoo jeedo waana arrin Somaliland ku ah caqabad weyn, una baahan in dibinta loo fadhiisto, caqli fayow lagu eego, dowladnimadana ay noqoto mid loo wada siman yahay manficeeda iyo. Laakiin arrinta ku saabsan maxay ku kala duwan yihiin iyo xamar. Xamarta aad sheegaysa waxaan filayaa inay tahay tii Soomaaliya ee waqtigii 1960 ilaa iyo 1990, particularly waqtigii Siyaad Barre. Anigu waxaan qabaa in labadaas aansina laysu barbar dhigi karin. Waddanka Soomaaliland waa waddan loogu nool yahay si sharaf iyo karaamo leh. Waa waddan aan la kala aqoon dadka marka loogu kala eexan arrimahooda, lagu cadaadin qofna reerka uu yahay, ha lagu yaro kala badsado mansabka. Laakiin taasi waxay ku xidhan tahay hadba xukuumadda joogta, maaha wax si dhaba laysugu raacay oo inta beel beelaha ka mid halka istaagtay tidhi innagu aynu badsanno. Maaha, laakiin beel walba reer Soomaalilandna caqligeeda iyo cilmigeedu wuxuu siiyaa dadkeeda inteeda badanna ay ku qanacsan yihiin in badsashadu iyo sheerka qaybtiisa badan qaadashadeedu inaanay amniga Soomaaliland iyo danta Soomaaliland iyo mustaqbalka Soomaaliland midna wax ka tarin. Beesha loo tiriyay in iminka haysato ka bilow kuwii markii dhaweyd hayay, kas kusii xijiyay, kuwii kasii horreeyay ilaa kuwii bilaabay, midna reer ahaan intuu shiray ma odhan aynu qabsanno, innagu gaar aynu waxba u yeelanno ma odhan. Qabyaaladi waa jirtaa, waana mushkilad ka mid a mushkiladaha Soomaaliland aynu rabno inaan xalilo. Laakiin mustaqbalka waxaan ka wadaa habnololeedka Soomaaliland boqolkiiba boqol taa waa kaga duwan yahay Soomaaliya. Cadaadiskii, jirdilkii, xidhiddii, mashaakilaadkii waaweynaa iyo ku takrifalkii, dictatorshipkii bilaasaxa, inaanad waxba odhan karin oo aanad afkaaga ka hadli karin, beegsashadii beelaha qaar, waxaasoo dhammi waxay ku sifoobayaan dee dowladdii hore ee Soomaaliya kacaanka. Waana ka duwan tahay Soomaaliland iminka. Halkan aad istaagi kartaa Soomaaliland madaxweynaha xilka haya ayaad waxaad doonta odhan kartaa. Madaxweyne kastoo Soomaaliland soo marayna saf baa loo soo galay, ammaantiisa iyo cayidiisa labadaba. Shalayta ugu dambeysa madaxweynuhu dee shir jaraa'id buu qabtay, wuxuu yidhi 20 daqiiqadoodna wuu hadlayay, 20 daqiiqadoodna su-aalaha la weydiinayay. Silaanyo ka hor sidaasuu ahaa. Ka hor madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin sidaasuu ahaa. Xigaal kasii daran, mudane Cabdiraxmaan Tuur kasii daran, mashaakilaad ka waaweyn baaba isaga ka hor yimi in la maago iyo in la aflagaadiyo. Markaa waxaad ku niyad samataa si walba axmedow inay Soomaaliland uga duwan tahay dowladdii xamar, si walba inay mustaqbalkeeda u dhaamo, inaynu dan guud oo iyo mustaqbal guud ka wada filayno oo aynu uga wada fadhino, indhihii mustaqbal guudna inay leedahay marka lagu eego, marka la barbar dhigo waxaynu ka akhrinay anigu kulli berigaa ma jirin de literaturka iyo aqoonta laga qoray oo dhinacyo fara badana. Waa mahadsantay. Roble, roble, waa ku arkayaa. Xagaan kaa qabtaa dee? Halkaa horta laga qabtaa qofka marka la doonayo in yaa waa ku casuumay dee, kuma hayo. Waxaan doonayaa inaad soo gasho invited but yaa bal soo codso, isoo codso. Qofka doonaya inuu kasoo qayb galo oo si furan oo kaftan iyo dee wanaag leh ku hadlo, soo codso, waan kaa qaban doonaa. Yaa saaxiib ina jeeni, horta sanaag baan kaasoo salaamayaa. Salaanka bacdi su-aal ma ku weydiiya. Ku soo celi, ku soo celi.
يا وروحان في الأيادي انت سي دود ديار موتاي ابتسمدو سودو هاي سودو وين دودي ناي وين دودي ناي دي وين نجا دودي ناي صوغل هذا صوغل شوان كاقا بندونا محمد حسن دير دبلوماسي سرق سودو هذا هاد صوغل بكو شوان سلامة عند رجال راد بانكو حسن سلامة بيكين هو كاقا بيسحب يورس هاي سا الحمد لله ولا مناكسين ايه ولا قمغلا ايه كستون لقوا اركين بالله يركي بحا فدك اتقي ما يلا يركو كمو تجيني داد بدن ما نسا انا اني اخدون تا داد بضن بايس ايسان بلوه ايه محاي اركتي داد محاي انت عايني كشبه كسين محاكو سابسان مركا ميادنا لسه عنا دي قابل صوق عليه ما هو سؤال قبتي لكن سب موضوع وانا اركي هنا دي بي ويك قال ده سادو ما دولة تركز وحتى امسا معارض هم بعضو هذا صورت انا اركي من دي نوع بيبتي من نوع هاد اللي ماي قف ايه مدح بيانو كل جي اي ايانو هاد اللي ياي ايات بدر صوق ده بتاقه وان قرصي مركا محا دوضة اي فافاي وان اركي هنا دي بي ويك هلو كم معك سنتي مستر روبلة سودو واكو صغب تر روبلة كونكتين بولي وحوح وحوح وي كم مغلي كم ها هذا انا كم مغلي مغلي سيوان اكسن سيوان اكسن والسلام عليكم مرتو وعليكم السلام والله هذا السنه واحد بدن بك هذا الشيء لو ساعد بين اونلاين هنا ده واحد لا ودي له ولا شيء كيسنه يا يد هبت ما انا ما اخذ بدل دي سنه يا مكتب وامسك صوره نقول لها هاي والله كويك سو قبل سيري هو جنب وهسه بلوك والله يورت ارمه بدل مهمه والله لا حدلي وانا واخ او باهان رنتي دودن نوعا او كلا هذه اونلاين نقطي هذه اوف لاين نقطه ان لا سميه او لا حدلو ان ادليس واحد فضلين سعادتكم ان تفهمان او لا تقنعيه او ما غرانيس ان ده مسكح لا يرفرو مشكله ده يمكن انها ستدد كان واحد ويان ان قفكي وحو وهذا يا هون اما واحد اللي جايسنا يا هون انه يهاي مسلم بس واش يمك قفكم كويدين كل هذا محدد دولتها تمسح حاجه معارض كانت هاي مرك عدتكم واحد وهي ثانيين لو حد الله ونذا انا ده مد دولتها هي اما معارض اعطها هي ان وحكه وحكه لله واحد الله لكن لما برتقف في سوى اندبندن هو عنده قلنا هين فكر كيس حل ترى فكر كاغو دولتنا نو تاغير كلام معارض كنو تاغير كلام لكن مر والبوح مهمه هم ان اركتاد حرت هي او اي كما رمت ان ده اما قبيالد اما دولد نمي يو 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 حاول كل هذا حلو ان شري شيء ان عاد اقول وضعي سو اما بدي وحوي يعني عاد سي كلام غرانيسا هاي اقول وضعي انت دي حق دولد دي حق معارض كمان نقطه يقف قد تاغير سين بقول وضعي يعني markani runtii horta marxaladda uu marayo geeskuna waxa weeyaan marxalad xasaasi ah xilliga lagu jiro aan de markii hore waxa laga yaabaa in geeska afrika uu sidiisa uu isu hayo geopolitics kiis iyo isaga wixii ka dhaxeeyay iyo siyaasadiisa ka dhaxdiisa ay iska dawaqsanay mushkilad waxa keenay in marka ki waxa ku soo biiray carabta dabeytana labadii is wata ayaa halka ku dhaxrafanaya kaaga darana ki carabta hata wala dhaafayo turki ba ku jira magaranaysa iran ba ku jirta yaani wax weeyaan meelo badan ba runtii isla gaadhay ilaa rush ba ku jira waxaan ka soo galay ilaa mareykan ba ku jira marka waa bahal aad u culus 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 oo is wadataa runtii anigu waxaan loo arkaa fursad aad u wanaagsan maanta in Soomaaliland u tahay I think the city traditional ka hayn ba markii hore loo waday laakiin in kun baad moodayno chance ugu wanaagsanaa game ka socda iyo dhibaatada socda Soomaaliland uu chance yahay oo fursad halka ay ka dhaxarkayso waana tan runtii keenaysa anigu mar walba waxaan u arkay marka siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland laga hadlayo ha iska gaabiso oo de chance keda iyo waxa iyo taa waxa xadidaya kolba de heerka sharciye ay taagan tahay iyo waxyaabo badan ba xadidaya laakiin waxa ku wanaagsan tahay waxa weeyaan waa dynamic runtii waana ta crucial ka muhiimka siyaasadahu
haddaanay dynamic noqonin oo xaaladaha geeska ama dee beesha aad ku nooshahay isla bedelaya aanay siyaasadaaduna isla bedelaynin dewad crash garoobaysa halkaagaad ku baaba'aysaa. Runtiina waxaa loo arkaya in si fiican looga faa'iidaystay maxaa ku dhahda fursadan imika caqabado fara badan way iska jiraan, laakiin runtii waxa weeyaan waa mid u baahan imikana intii soo baxday waa laga faa'iidaystay, waana midaan rajaynayo in halkaa hore looga sii socdo oo siyaasadaha isbedelaya. Halkaa imika ay taagan yihiin dadka hadde dad badan mooda inay sidan ku soconayso waa laga yaaba inay iska bedelaan, berri baa laga yaaba qaar badan oo dhinac isku ihiin haddana iyaga laftooda sii kala jabaan dhinac kale kala maraan ama isbedelaan. iyada lafteedu waa mid u baahan in imikana strategicali loo sii fikiro oo la yidhahdo waxaase hadday hadhow yimaadaan maxaanku ihahda maxaynu ka raacnaa ama maxaynu ka yaalaa laguna sii talagalo. adigu muhiimadu waxaa ahun inay siyaasadaadu weliba siyaasada arrimaha dibaddu inay ahaato dynamic oo xaaladaha jira ay isla bedeli karto, ay raaci karto, ay ka faa'iidaysan karto. runtii waana mid muhiim ah. tanda kada berbera waxay qayb ka tahay un tartanka geeska africa uu ugu jiro inuu sabareegareeyo ethoobia. ethoobia maanta marka geeska africa waa wadanka ugu weyn, wadanka ugu populationka badan, waa wadanka ugu dhaqaalaha badan runtii marka la eego. jabuuti tartanka waxay ugu jirtaa inay noqoto iyadu tii sabaleygaraynaysay ethoobia. eritrea iyadu meesha kuma jirto, way isku dhaceen oo garanaysa oo laba wadano imika col ah. kenya waxay soo wadaan railway meesha la yidhaahdo maxaanku yidhahdaa dekad gaara ayaa loo dhisay oo loogu talagalay in ethoobian wax loogu soo dejiyo iyo south sudan oo weliba railwayna lahoo dhexda meelaha ay dhexda iyada socoto railwayga la dhisaya ugu dambeysay kolibardho iyadana waa la furaya. yacni tartan baa loogu jiraa populationka halkaas ah sidii looga faa'iidaysan lahaa, innaga cid walba uga dhow, innaga cid walba uga istraatiijigsan. dee waxaan filayaa qofkii caqli lahi uu iska garanayaa faa'iidada in maanta dekada berbera inta la horumariyo berberaka hore dhoorkaan la sameeya faa'iidada uu innagoo keliya maaha uu geeska oo dhan u leeyahay. waxaan umalaynaya inaan taas qof dee isagu wax kale riixayaan mooyaane, laakiin qof si fikir caafimaad qaba u hadlaya umalayn maayo maxaanku dhahdaa inay ka qarsoon tahay arrintaasi. qofku wuu saluugi karaa maamulka, wuu saluugi karaa sida wax loo maamulay. waxaas ole waa shay iska caadiya, waa wax iska caadiya. qofkuna wuu sheegi karaa fikirkiisa iyo cengiisa, laakiin principle baan uka hadlayaa. detailka ma rabo inaan hoos ugu dhaco, laakiin principally faa'iidada halkaa ku jirta ayuun baan ka warramayaa. tan 19% ka ethoobia la siiyana waa qayb ka mid ah hun dee gameka maxaan ku dhahdaa aad ciyaarayso dee markaad arrimaha noocana businesska iyo ganacsiga uun weeyaan waa game aad ciyaarayso. adiguba maanta telesom haddii lagaa siiyo 19% dee maxaan ku dhahdaa si gaarabaad uga ilaashanaysaa shirkadaha kale ma ogtahay. marka waa farsamo un aynu dheeraanay qolyihii kale tartanka ku jira aynu kaga yaro badinay ma ogtahay. marka yaa la degdegin iyada lafteeda waad arki doontaa wadamo kale oo iyaguna intaa iyo in ka badan ba siin doona saa u isticmaasho waa la arki doonaa markaasaa faa'iidadeeda la ogaan doonaa. marka runtii anugu waxaan aaminsanahay inay xilli fiican aynu imika siyaasad ahaan aynu ku jirno. waxaa muhiimahun unitiga innaga dhexdeena inuu gacmaha isu qabsano oo ta innaga dhexdeena ah gaarka ahi aanay noqonin mid raadaysa tii guud ee qarinimo, mid raadaysa inaanay noqonin wadanku wuxuu wadan ku yahay inuu dhexdiisa de mucaarad isku noqdo, ishaysto, fikirku kala duwanaado, la murmo, la doodo. laakiin markay timaado ta guud ee caanka ah waxaan jeedaa ta guud ee qarannimo waxa weeyaan in meel looga soo wada jeesto unbaa muhiimaho isku si wax loo arko markay danta guud ay taagan tahay, qarannimo ay taagan tahay. dowladdan shalay baa la doortay, berri baa tegi kartaa dowlado hore wayna soo mareen, qaar baa hore looga badiyey, yacni wax big deal ayaan laga dhigin. yani magaranaysaa doorashooyin kalaa soo socda shan sanood waxba maaha waa berri. kulmiyada 2013 markii udud meesha laga saaray toddoba sanadood ayaa laga soo wareegay, waaba almost 8 sanadood imika, haddana isla shalay unbay ahayd. marka waxba yaan la degdegsanin, taas anigu wax dhib ah runtii ma arko. dee ragga yaan meesha ka xanibin aniguna intaasun baan kusoo gabagabeynaya. de waa mahadsantihin, waa la arkay ana soomaa si fiican baa lagu arkaya. waxaan moodi jiray in intaan ka malowdahay, laakiin dee toosh baad sawirsatay fiican oo baan umalanaya markaad muraayada bixiso weeyaan magaranaysa waa muraayada xubno. wallaahi tegine waxaan filayaa horta talow waa la soo qaban karaa dad kale iyadoo qof ku jiro ya ya waxaan umalaynaya markiiba qof unbaa geli karaa umalaynaya waaye nin cabdisamed la yiraahdo oo dhinacna anabti u ahay reer ceergaabana ah sidaasi lamidna commissionka ceergaabo gobolka sanaa ka tirsanaa doctor rashiid boweyto isaga laftiisu
marku yara xanaaqo muujiyay inta badan reer Soomaaliland aad u ah ayaan doonaya inaan soo qabto. Haddii aad markaan soo qabto uu ka baxona waan ka xumahay, haddii aad ku sii jiri kartana way fiican tahay. Cabdi Samad, war Cabdi Samad oo kumee soo cod Cabdi Samad soo aan ku doon aan ku soo qabtay sana kusoo infad garaya. Ya baru tegey uu tegey marka dambe uu yimaadaa baan soo qaban doonaa. Run ahaantii roblow arrin fiican baad ka hadashay, waanaynu joogtaysan doonaa dee raggu hadduu meelaha isugu yimi waaye halkan iska helaya. Ya waxaan filayaa in intaa ku dhan tahay haynu kala ku daraa talow soo iska kala carawnaa. Ya Cabdi Samad waa kaas lama haye, haday wax soo caday jiraan soo qabo miiri ila kaftan u xiyo ama wax kale u baahan in laga hadlo. Aniga ku wareysan lahaa qodob bay noo haray oo aniguna markii hore description ku soo qoray waxaan inaan ka oran oo ku saabsanaa Cabdi Samad waa ka iman waaye ma haye marka la hadlo soo codsadan soo qaban doona. Qodob kusa wiila kan taa wax igu yiri 4.5 ku qaybi yiri afti baasha. Wadanka Ethiopia sidii nagu sunnahay maalmahan xaalad siyaasadeed ayaa ka jiray. Xaaladda siyaasadeed waxay u eegtahay inay kusoo inay tahay mid gabagabo ku dhow sidoo saarihii hore iska casilay, wuxuuna isaga casilay markii kadib wadan in badan ku jiray xaalad degdega iyo arrimo log la yiraahdo the instability. Mr. Abiy ayaa loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha EBRDF, isagana la filaya inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Ethiopia ee soo socda. Siday kula tahay bay xiriirka Abiy haddaad baadhay iyo Somaliland iyo guud ahaan geeska bal wax ka dheh? Wallaahi horta waxaan u arkaa horta waa nin dhalinyaro ah, da-du joogo iyo maanta inuu wadanka intaa le ra-iisul wasaare ka noqdo runtii waxay ku tusaysaa gaabka iyaga iyo inagahi noo dhexeeya. Iyo chaansiyadu haday sidii uga faa'iideysanayo wuxuu ku tusaysaa yacni dee shakhsiyadiisa qayb ka mid ah ayay ka tusaysaa, waxay ka turjumaysaa un shakhsiyadiisa. Miyaad maqlaysaa misa waa waxbaan ka gogo-ay uu go-ay lakiin imika waa ku maqlaya imika waa ku maqlaya. Haa, marka waxay ku tusaysaa shakhsiyadiisu dee sida uu u yahay shakhsiyad adag oo siyaasad adagna runtii mateli kara. Filimaayo xiriirka Soomaaliya inuu wax badan oo isbedeli ay jiri doonaan because waa iska traditional waana iska the concepts guud oo laisla waafaqsan yahay oo maxaan ku lahaa haday noqoto xiriirka guud ee labada wadan iyo hadda xagga xuduudaha noqoto hadda xagga ganacsiga noqoto, yacni waa shay iska caadiya oo waa isku tiirsanaanta un wadamada ay isku tiirsan yihiin una sida Soomaalilandna ugu baahan tahay Ethiopia, Ethiopiana Soomaaliland ugu baahan tahay Jabuuti, Soomaaliland ugu baahan tahay Soomaaliland Jabuuti ugu baahan tahay Jabuuti Ethiopia. Yacni xiriirka caynkaasa ee guud ee geeska ayunba qayb ka tahay. Marka ma filayo wax isbedel inay ku yimaadaan weliba intii uu siyaasadda ku jiray nin waxuu u muuqdaa sida hadaladiisa ka arkay inuu wax badan Soomaaliland iyo na ka og malaa marar badanna go-aamo badanna involve ku ahaa iyo waxyaabo fara badan oo labada wadan ka dhexeeya. Marxaladda Ethiopia ay ku jirto oo dadka qaar ay inta badan ay werwer ka muujinaya, anigu werwer badan kama muujinayo because aad baan Ethiopia aan isleeyahay waxbaad uga taqaanaa
سياسه هذا كما تخصصنا لكن ده شيء حاجه جود اهل ان marka dadka ethiopia oo dad iyo ethiopia ni mad aan san weeyo waa laga yaabaa inay in khilaaf jiro in dadka ama qoomiyada qaar koob wax tabanayaan laakiin hadda nuftadii waxa weeyaan ethiopia ni mad way ku dheertahay en laakiin marxaladda nimanka lagu jiro xasaasiye iyo waxyaabo badan oo siyaasadeed oo hadii xaqii niilka iyo masar iyo noqoto iyo waxyaabo fara badan oo xaqan kale eritrea iyo wax badan oo jira ayaa saameyn maxaan ku dhacdaa ku yeelanaya marka anigu isbeddel fara badan oo ku iman kara xidhiidhka Soomaaliya iyo Ethiopia ma arko tay Ethiopia waxaan arkay inay marxalad imika ay ku jirtaa ay tahay laakiin aan wax sii ridan ahayn ay ka gudbayso ay tahay a matter of time maxaan ku dhacdaa uun ay tahay dhinac kale waliba haddaan ka eego aniga waxaaba ay tahay calaamad wanaagsan oo markasta oo Soomaaliland ay guuleysanayso geesku ugu gariira ma garanaysaa marka 91 kii baan xasuustaa markii dalka la xoreynayay ee geesku ba sidaas ugu gariiray ma garanaysaa waa digay oo Soomaa dawladda Soomaaliya way burburtay markii siyaasad darrey iyo dawladdii meesha laga saaray Ethiopia waa markii qolada imika joogta ay soo qabsanaysay xaqin kale ka ma garanaysaa iyaduna ay ka soo gelaysay yani geesku oo dhan isaan soo kala ayuu foolanayay barigaana marka fooshii baa imika aniga lafteeda ii muuqato inuu geeski mar kale foolanayo ayaan halkaa ka arkaa iyo fursadahan imika jira iyo sida xaaladuhu wax u socdaa sax weeye waxaan xasuustay hadalkaagu xasuusiyay maalmihii laga soo Ethiopia laga soo sheegay in gudaheeda ay isqabqabsi siyaasadeed inuu ka jiro arrin reer Soomaaliland iyo Somaliland political decision makers ay u baahan yihiin inay ka bartaan waxay ahayd dowladuhu marka had iyo goor ay dumayaan sii dumaya waxyaaba lagu garto waxaa ka mid ah in inay kala madax banaanaan waayaan hay-adaha ammaanka iyo hay-adaha siyaasadda marka Ethiopia waxaa kala madax banaan oo si toos ah u kala madax banaan hay-adaha ammaanka u qaabilsan ama waxa ingiriisiga lagu yiraahdo BBC iyo hay-adaha kale ee aan ahayn kuwa siyaasiga ah oo iyagu mar walba dee stability-gu iska yahay madaxdu u isqabqabsan marka haddii isqabqabsiga madaxdu saameyn ku yeesho waxa loo yaqaano deep state dowladda booliska gariga askarta doonka kuwa hadduu saameyntoodu ku leeyahay ay yaraato dalku dib u isaga soo noolaadaayo haddii xitaa mushkiladii timaado iyaga gacanta si ku meel gaar ugu sii haya kaa Soomaaliland soomaaha waxay u baahan tahay inay ka barato arrimahan waa log ha runtii de way tahay oo deynaga horta mushkiladeena haysta dal burburay oo dib loo soo dhisay inuu nahay oo ma nihin xabatiin 91 kii Ethiopia ka dhacday lagula kala wareegay waddanku muu burburin maamulka umba ma garanaysa oo waddanku muu wada burburin qaybihii dagaaladu ka socdeen mooyaane dee markii caasimadda la soo gaaray waxay ahayd in waa ninkiina meesha uu ka carrin qoladana way la wareegtay in deetana xukunku uu sii socday uun inaga dee dad burburay wax loo burburay wax kasta zero laga haday siyaasad noqoto haday militar noqoto haday wax kasta noqoto zero laga soo bilaabay ayaynu nahay laakiin wadamada fara badan oo sidaa ay u kala baxsan yihiin maxaan ku leedahay hay-adaha ammaanka ee deep state-ka iyo siyaasaddu way badbaadeen oo in badan way badbaadaan Pakistan oo kala ka mid ah intaas oo goobaha inqilaab ka dhacay intaas oo goobaha wax ka dhaceen ma garanaysaa laakiin mar walba waxa ku badbaadaa waxa weeyaan deep state-kii baa adag oo distan maxaan ku leedahay talyaaniga la mid ah berdhedo wakii muddo dhan buur bilaa ra'iisul wasaare ahaa oo ay xukuumadda ka jirnaa dara waxa loo iska kala socdeen fahmaysaa marka Soomaaliland lafteen dadka ku dhisan tahay oo iyada lafteed waxa la aaminsanahay system-ku inuu adag yahay oo anigu walaac kama qabo laakiin waa farajayl waa wax farajayl ah laakiin aan in badan laga yaabo inaanu sii taagnaanin laakiin waa casharada loo baahan yahay in laga barto maxaan ku dhahdaa oo aanay hadday wax yar meel garanaysaa aanu state ka odhmi aanu dumin I think marxalada badan la weynu kasoo gudubnay oo wadamo inaga waaweyn maanta hadday marxalada geli lahaayeen ay ku baabi lahaayeen weynu soo marnay laakiin weynu ka badbaadnay marka anigu xaggaa horta wax rajo la'aan kama qabo anigu Thank you very much Mr. Roble. Waxaan filayaa inaan soo qaban karin laba qof isku mar soo qaban karin halkana Otsi baad Mr. Cabdi Samad baan isla soo qabo next ugu soo noqon doonaa.
أو أنا كي يسوك راديو كوكس النغندو أنا يا دي بنو مهلا غينا أصحاب طبعا يا عيوش ونكسن مركلة إن مثلا عم سمعت كم إيه حد أيام كسوق بن كراي إن تسوق تتان كعد سنة يا إن تسوق تتو سيان كسوق بتو أنا كباري كسوق بن كرواي من مودين إن اي تيجي يقولنا عايي يا وراد سمدو وانا اكسوين في الجري كوبلي طلبتي صوغل هل كان وحن كارك إياه إنن كلا يو أنا بتي هو هاي والله يرى هذا عبد الرزاق أحمد صالح يا عبد الرزاق أبو واحد دوني زينة تكون هذا الشرف لعبد سمد عبد الرزاق هو ها مال مدو ويتو متكم إذا اللي يريد يرحجيني يسينو إنو كان نوضح اللبان سومالي لاند واني وينو رير أرقابا بس عبد سمد باكو الريارت عبد سمد ما لاهن ما تشوك تاكو ماركو وانك سوين في دقري ما ساكو هايو وان رابع دي فريدوم اوف سبيتش كانان الاليو ماركا ان سوى عسيمو عبد الساق احنا سالحكو بدل عبد الساق هذا هو بدلي ابروف صوغل مدني عبد الساق احمد صلاح وانك صوغبتي ملا كونكش كاكاحم وانك حوما هاي عبد الرزاق ولما هيو anyway si kasto ay tahay waxyaabo fara badan baan falanqaynay waana ku faraxsanahay inaan falanqayno feed wanaagsan waxaan filayaa dayminka inaan waqti fara badan halkan ku wada jiray saacad iyo 14 minute saacad iyo 14 daqiiqo inaan halkan ku jiray marka dad fara badan baa wax ka yiri Firdaws Cabdi Rasaq waxa jira Cabdi Samad abti tafadal mashkuuran warintiisa soo dhow Cabdi Samad kuma sahayo intaas ayaan su'aalaha inaan arrimaha kusoo gabagabeeyo cabdirasaaq axmed saalax waan soo qabtay laakiin connection ka ku yar waxaan filayaa marku hargeysaya maada connection ku hagaagi doonaa sidaas ayno ahaan doontaa aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba markii koowaad ma noqon doonto marar fara badan oo kalena isku soo noqon doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu